halkan aan ku sugannahay waa jaamacadda Bariga Afrika. Waxaadna arkaysaan raashin badan oo halkan yaalla, waxaana loogu talagalay in la siiyo dadka barakacayaasha ee dhibaatooyin ka soo gaadhay magaalada Boosa xilligii dagaaladu ay ka dhaceen. Guddiga u madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siyaad Cabdullaahi Dalin oo wasiira ayaa halkan raashinka waxay ku wareejiyeen culumo iyo weliba mas-uuliyiin ka socota ganacsatada, kuwaasoo iyaguna u qaybin doona haddii aan la idmo dadka barakacayaasha ee ka faa'iidi doona raashinkan. Tallaabadan ayaa looga gol leeyahay mid kor loogu qaado dhibaatooyinka soo gaaray dadka xilliyadii dagaalada ay ka dhaceen magaalada Boosaaso. Duqa degmada Boosaaso Cabdiqani Ismaaciil Deeradile oo halkan ugu horreyn ka hadlay ayaa ka mahadceliyey guddigii madaxweynuhu soo magacaabay isla markaana deeqda soo gaarsiiyey dadka barakacayaasha. Sidoo kale wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka Mudane Maxamed Cabdi Kulan oo isaguna halkan ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in ujeedadoodu ay tahay in dadka dhibaataysan wax loo qabto, sidaa darteedna ay raashinkan ku wareejinayaan guddigan. Marka waxa maanta sharaf weyn noo ah annagoo ah guddigii madaxweynaha dowladda Puntland soo magacaabay, una soo magacaabay gurmadka iyo taakuraynta iyo dibadejinta dadkii Boosaaso ka barakacay, shaqooyin badan oo baaxadlena qabtay. Halkan maanta waxaan u joognaa shaqooyinkii aanu haynay qayb ka mida oo ah inaanu guddiga taakulaynta dadka barakacayaasha ah ee ganacsatada ah inaan ku wareejino raashin dhan 1200 oo qoys. Raashinka oo ay dowladda Puntland bixisay horena u bixinaysay, haddana ay maantana ay bixinayso, dibna insha allah ay ka bixin doonto. waxqabad badan oo ballaaran baa dowladdu qabatay aan soo koobi karin intii bar hawshaani jirtay. Tanina waxay ka mid tahay maanta waxqabadkii ay guddigu qabteen, guddiga uu soo magacaabay madaxweynuhu ay qabteen, oo ah in raashin la siiyo dadka masaakiinta ah. Raashinka 1200 oo qoys waxaanu maanta si official ugu wareejinay guddiga ganacsatada ah, u gargaarayay, ugu tabarucaadayay dadkii ka barakacay magaalada Boosaaso. Runtii shaqadaas naloo soo xil saaray, runtii soo celintii markaan ka bilaabo alxamdulilaahi waa noo fishay 90% dadkii ka barakacay Boosaaso waxay maanta ku sugan yihiin deegaamadoodii. Waxa kalena waxaa loo qorsheysan yahay in lasoo dhammaystiro. Waxa kale oo dhinac socday quudintii iyo waxtarkii iyo caafimaadkii, iyagana si fiican bay noogu soo hirgaleen. waxaa beryaha kanba socday sidii loo gaarsiin lahaa dhaqaalihii intay shaqooyinkoodii u abuuranayaan ay maanta ku noolaan lahaayeen, oo ahaa raashinkii, hadday noqoto bariis, hadday noqoto bur, hadday noqoto sokor, hadday noqoto saliid. waxaa arintaa ka qayb qaatay dowladda oo la dhinac taagnayd siday dadkaas barakacay u gaarsiin lahayd. aad bay noogu fushay. waxaan maanta halkan u joognaa qayb ka mid a gurmadkii loo fidinayay dadkii ku dhibaatoobay shaqaaqadii ka dhacday magaalada Boosaaso, taasoo ay goobjoog u wada yihiin guddigii gurmadka ee heer qaran, kii heer gobol iyo kii heer degmo kulliba, iyo odayaashii iyo ganacsatadii qaybta libaax ka qaatay dib soo celintii iyo dibudejintii dadkii ku dhibaatoobay arrimahaas. waxaana maanta halkan lagu wareejinayaa oo lagu qaybinayaa 1200 oo qoys raashinkood oo ka yimi xagga dowladda. qaar ka mid a ganacsatada iyagoo halka ka hadlay ee lagu wareejiyey islamarkaana guddigii hawsha loo xilsaaray in ay markaas u qaybiyaan barakacayaasha, waxayna u mahadceliyeen dowladda Puntland. halkan maanta waxaanu joognaa maalintii saddexaad oo aanu qaybinayno raashin. raashinka maanta oo 1200 oo qoysa waxaa bixiyey dowladda Puntland, heer Puntland, waxaana wakiil ka ah wasiirada jooga oo guddigii madaxweynuhu usoo magacaabay. runtii guddiga uga mahadcelinaynaa, waxaan leenahay hawl fiican baa qabateen, waa gudateen waajibkii iyo magacaabadii madaxweynaha. madaxweynahana wuu ku mahadsan yahay, ilaahay sugadii madaxweynuhu aada buu uga shaqeeyey hawshan, la-aantiisna maba socoteen haddaanu madaxweynuhu ka shaqeyn. aan kaga gudoonno guddiga dowladdu soo dirtay oo wada 1200 oo qoys, waxaan rabnaa inaanu ka gudoonno, waana ka gudoonnay. si kastaba ahaatee dadkii ayaa loo qaybiyey waxayna dadku dareen fiican ka muujinayeen sida ay raashinkan oo muddo kooban wax kaga qaban doono noloshooda ay farxad ka muujiyeen. celinayaa dowladda Puntland
waxaan maanta ay nasiisay deeq raashineed oo Ilaahay noogu deeqay maasha Allah ee dawladda Puntland ay u mahadsan tahay waxaan ka rajaynaynaa intaan iyo idinka badanba inay nasiin doonaan waxaan u mahadcelinayaa dawladda sida ay noo gacan qabatay oo noo siisay khayraadka ay nasiisay alxamdulillaahi rabbil caalamiin aad baan uga mahadcelinayaa kayagii barakacyaasheedii ilaahay baa mahadle dawladdeedu waa noo kacday madaxweynahayaga hadalkiisaan ku soo noqonay maasha allah waan guryahayagii waa nimid raashin baa nala siiyey maanta dawladdu waa noo gurmatay axmed shaam telefishinka raadiyaha dawladda puntland boosaaso